حسبك حقا وما أنت تهجن هاي إن اللي جاي وحسبك كلا قيبي بالشدي وحسبك أن أران كرناء وحسونه لقبيالتي وحلينا هاي كلمية تلقي واد توتلي واد بابيسان رشدي لقى قبينا واد صويا ريسان وانا صو كوبتين إمكا وحلقة قبان كرا وحي نغا صو مراي بريتشدي أن يو دوينكي تايو حماد كود علي إن أنا نقول لعنا إن إمكا إنتي لويهي وحلقة قبتو ميريسيكا كدا يا دلك dalka inta hadhayha burburinina rajada yar ee ku nool laha ka saarina dalku wuxuu baahan doorasho madaxtooyo xogeyaha arimaha bulshada xisbiga mucaaradka uu cid gariya qaan Mustafa Cabdirasaq Hussein oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka waxaanu tilmaamay in xukuumadda kulmiye intii talada dalka ay haysay inuu hoos u dhac weyn ku yimid horumarkii dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo rajada guud ee dalka waxaanu sidoo kale ka hadlay dooxiyada loo sameeyay gobolka Gabeley kaas oo qeyladaan ay ka soo yeedhay dadka deegaanka seen wada ogsoonahay dalku wuxuu ku jiraa xaalad dhaqaale wuxuu ku jiraa xaalad bulsho wuxuu ku jiraa xaalad qayb ka mid ah Soomaaliland ay shaqooyin ka socdaan waxaanu halkan ka xuseynaa mudaxileed iyo bad oo xisbiga kulmiye talada dalka hayay in dalkii dhaqaalihiisii iyo siyaasadiisii iyo wadajirkii bulshada Soomaaliland ay aad u wiiqantay xisbiga kulmiye waxa weeyaan xisbiga xaggan maanta taagannahay ina dhigay waa xisbiga kala qaybiyey bulshadii waa xisbigan oran karno wuxuu soo nooleeyay qabyaaladii waxaynu soconnay hannaan dimuqraadiyadeed hannaan horumarineed waxaynu higsanaynay saanu ictiraaf u heli lahayn horumar ballaadhan uga sheekayn lahayn kulmiye intaanu dalka qabsan laakiin maanta qeyladhaan kastoo soo baxda waxaynu ka baqaynaa aynu ka hadlaynaa aynu ka dardaar welinaynaa wixii aynu ku faanaynay aynu talalka jaarkeena aynu dheerayn ee nabadgelyada ahaa lix sano ku dhawaad kulmiye dalka hayay xaaladii bulsho xagay taagantahay inaan isweydiina maanta loo baahan yahay bulshada waxaa u dana inay hesho biyo inay hesho caafimaad inay hesho wadooyin inay horumar hesho intiiba rajadoodii kulmiye u laalay waan arkaynaa maanta laascaanood xaaladda ka taagan waxaan leenahay kulmiye dalkii wad totally wad baabiseen rajadii laga qabayna wad soo yareyseen waana soo koobteen bulshadii way cabanaysaa dowladnimadii iyo adeegay ka filayeen intooda badan dhammaan gobollada Soomaaliland way ka cabanayaan Soomaaliland Hargeysa maaha Soomaaliland waa gobollada dhan inay maamul daadejin wanaagsan helaan oo khayraadka dalka u sinaadaan oo dhammaantood wixii resoors dalka ka soo baxay loo sinaado ayay xaq u leeyihiin tiina meesha way ka maqantay kulmiyaana u sababa siyaasad xumadiisa u sababa hoggaan xumada kulmiye iyo xukuumadda u sababa wasaaradihii iyagiiba khilaaf la taaganoo maalinba wasiiriyaagaasi maysa haysta shaqadoodii way taagan tahay dalkii meel ala meel shaqaynaysaa ma jirto dan xisbiga oo cidnahay rajo xumada dalku galay
أديات أيان وقص أيان أسر لوكسنة أن إلى دانت نقصو قارسة قلبات كا أما ديجان كا أن لبذا بري شيء مكا قبل إلى عمره يا عرب سيا منك الشيء منك سكية وتدي أن نقاله هنا لكن دك صوب حلوق هذين إيه هشيس خلوق قاله واحد مودع درتبة إني عبش كسو يرس وحلينا هاي إيه من كده وده قاعد تلوقة هاي على بدأ بريج هلوق يبريج ككله إيه من كاو حلاقة قبل كرا وحين قصوا مري بريج شذي and يو دوين كي تي حمد كود علي إن أنا نقول إن إني من كده تلوقة هي وحلاقة قبته إن إن شنارة خبرة ده إدل كدا عدا وآ إلا الله تشهد وحي لقى قبنا يا لقى قبته أيان كحسب إلها سو شيء إن هذه كلا هدو توله مل فوق با أيا أيا لقى كده بيتي كدونا وقدام بين وحنا خسوا كوبيا وحنا با قدر يا كميشة كدور شوينك هو المودو إني وضان وقت اللومس هي ما رئيس وحلينا كوميشنو dad kan aad la kulmaysan xeer ma hayaan xeerka doorashada ku galay 191 gacantaad ku haysaan meereysiga ka daaya dalka dalka inta hadhay ha burburinina rajada yar ee ku noolaha ka saarina dalku wuxuu u baahan yahay doorasho madaxtooyo uma baahna meereysi iyo marba in qolo meel ugu la kulmay dalku doorasho madaxtooyo u baahan yahay doorashada qabta anagu waxaan u aragnaa meereysiga inta leeg waqti lumis waxaan u aragnaa inaad waqtiga ku raadinaysaan waxaan u aragnaa inaad rabtaan inaad muuse qeyl u samaysaan ama muuse soo raaca ama dalka doorasho madaxtooye ka qabta dalku doorasho madaxtooye ku badbaadaya واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها